wararka naga soo gaaraya gobolka sool ee waqooyiga soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in somalilan ay e wado qorsho dib u garasho oo ku addan dagaalka magaalada laascaanood da oo ay kala kulantay dhaleecen xoogan ila e wareedyo lagu kalasoon yahay oo dhanka amniga ah ayaa inoo sheegay in somalilan ay qorshaynayso in haatan ciidamadeeda ay ka qaado aagga xirada gooja cadde ee duleedka magaaladaasi xog hoose si ayaa si sidoo kale sheegaysa in bixitaanka somalilan ay wax kaogyihiin dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka kuwaasoo horay warar iyo baaqi uga soo saaray arrinta magaalada laascaanood dowladda dhexe iyo beesha caalamku waxay dadaalay ku bixinayaan inay wada hadal bilaabaan madaxda sare ee hoggaanka somalilan iyo sidoo kale waxgaradka isisia khaatuma oo in badan ku dagaalamaya magaalada laascaanood xaalada ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ahayd mid deggan inkastoo dagaalo goos-goosa ay ka dhacayeen duleedka magaalada laascaanood arinta waxaa uga sii daray duqeymaha ay adeegsanayaan labada dhinaac haba ugu badnaatae dhinaca somaalilan oo lagu eedeeyey inay madaafiic la beegsatay xarumo muhiim ah sida goobaha caafimaadka waxbarashada iyo xaafado iyo degiyidad shacaba oo ku yaala bartamaha magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool colaadda laascanood ayaa waxaay taagan tahay in ka badan ilaa iyo toddoba bilood waxna ka dhashay khasaare baaxad lo-o weyn oo isugu jira naf iyo maal arinta ayaa faraha ka sii baxaysa maalmihii u dambeeyey markii labada dhinacba ae ka dhiga furaysteen inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka somalilan markii hore waxay ka dhaga adeegtay in ay ciidamadeeda ka fogeyso aagga lagu dagaalamayo inkastooo haatan ay oggolaatay in gooja caddoo ah taaliska ugu weyn ee ciidamada somalilan ay isaga baxaan ciidamada kadibna la geeyo meel kale si markaasi xaaladda loo qaboojiyo dhankeeda cca khaatuma ayaa waxa ay muddo dheer ku doodeysay isla markaana ay shuruudday ka dhigtay in marka hore somalilan ciidamadeeda ay ka saarto aagga magaalada laascanood kadibna y isugu imaanayaan wadahadal lama oga siday wax noqon doonaan iyo halka ay arrintu ku dambeyn doonto laakiin ujeedka ugu weyn ayaa ah in ugu yaraan labada dhinac laysugu keeno miiska wada hadalka si markaa qadiyada laascanood go-aan rasmi a iyo xal looga gaaro ku dooro xirmada billaha unlimited-ka adeega dhammays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shanio toban doolar oo keliya oo hel nlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah